بسم الله الرحمن الرحيم waxaan maanta joognaa xaruntii gobolka Maroojeex ee komishanka doorashooyinka qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha gobolka Maroojeex iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii quruxda lahayd ee qiimaha lahayd ee muwaadinimadu ku jirtay ee codkooda sida habsamida u dhiibteen aad iyo aad baan taa ugu hambalyeynaynaa waxaan kala oo Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhameystiray sanaaduuqdina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan maanta ku suganahay gobolka Maroojeex boqolkiiba 99 waxa kaliya oo sugeynaa in ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawsha sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno aad iyo aad baan marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ugu hambalyeynaya dadweynaha qaranka xisbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan ugu tahay alxamdulillaah dalkoo dhan nabad bay nooga dhacday ilaahay baynu ku mahadinaynaa dalalka afrika la aqoonsan yahay ee United Nations ku aqoonsan yihiin ee African Union-ka ku jira wallahi inaan been sheegayn kulligood inaga ka sareyna habsami socodka doorashooyinka iyo sidii wax u qabsanay iyadoo la ina aqoonsanay marka waxaan aad u hambalyeynayaa shacabigaasi u dareere doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyay qof walba isagoo xora iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroojeex oo halkaa boqolkiiba boqol nin soo wada gaadho nabad ku tirsan shacabiga waxaan leeyahay waa isheeka uun komishanka qaranku ku dhawaaqo oo ilaah xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamaanka intaasay heleen xisbiga qaranka ee u cid intaas u helay xisbiga qaranka ee kulmiye intaas u helay xisbiga wadane qaran intaas u helay natiijada waa taa dadka markaa waxaan leeyahay propagandada waxba ha dhageysanina ninkii ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya nin xoog ku soo baxaya ninta kale ku qaadanaya ma jirto waa kulama qadar raxmaan mafcuul bihi wamaa tashaauna ilaa an yashaa facaali maa yuriid isagaa ciddu ugu talagalay soo saaraya inagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo waa loo soo jeeday waa loo soo jeeday sidaa komishanka qaranku uga shaqeeyey tan maanta taagan eenu sida saddex xisbi uga mudaysan nahay tan madaxweynahana inuu ilaahay sida dariiqa wanaagsan imika noo muuqda inay mareen kaana inay mari doonaan maaha inaan kaa ku sii ammaanayo laakiin kaana waxaan ilaahay uga baryayaa sidaa maanta kalsoonida aanu u qabno intaana aanu u qabi doono insha allahu meesha wanaagsan mari doonaan ayaan ilaahay uga baryayaa inuu ku toosiyo oo sidaa wax u wadi doonaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahadna subxaanahu watacaala waxaa halkan ku sugan hawlwadeennadii heer qaran ee xisbiyada qaranka ama u qaabilsanayaasha xisbiyada qaranka ee heer qaran heer gobol heer degmo ayaa halkan xaadir ku aadha maantood ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyadii noogu soo dhameeyey mar labaadka waxaa mahadleh cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi sidii ay u fududahayd oo igu horeeyaan komishanka doorashooyinka qaranka min goob ilaa heer qaran si gaara waxaanu sii hambalyeynayaa ardaydii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaysay annagu waxaanu ahayn xubnihii heer qaran ee ku qornaa gobolka Maroojeex iyo awdal alxamdulilah baan leenay ilaahay baa mahadleh shaqada labaad imika loo gudbiyaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goob joogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goob joogayaashii heer gobol iyo goob joogayaashii heer qaran saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu intaynu hadhayna guuli noogu dhammeeyo saacadaha soo socda ayaa komishan ku go'aamin doonaa waqtiga tirinta hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan halkan ka sii sheegay sidii ismaaciil yidhi inaynu barbagaandada joojinno natiijada rasmiga ah waxa ku dhawaaqi kara komishanka doorashooyinka qaranka ayaynu ka sugannaa hadduu ilaahay yidhaahdo tirinteeda imakay bilaabmaysaa ha la joojiyo barbagaandaha waxaana rasmi unaataa komishanka doorashooyinka ku dhawaaqay aynu ka warsugno oo aynu sugno baan leeyahay.